xafladani iyo xisbiga mucaaradkee wadan uu ku soo dhaweeyay siyaasiin aqoonyahan iyo wax garad degmada Salaxli iyo koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradkee wadan ahna murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo masuuliyiinta xisbiga kulmiye ugu horeenba waxa xafladani soo dhaweeynta ka hadlay masuuliyiinta xisbiga wadan ee xafladani goob joog ahayd ee abuu Hussein ee cudintoodii soo muujiyay aaliyad baan ugu mahadnaqaya inaad rajada shacabka ee xisbiga wadani inaad taageero weyn siisaan Salaxli macallin baan ka ahayn jiray waan aqaanaa oo waa rasuulkan ka galay meeshan halkii degtaad baan u aqaanaa Salaxli maalintaa tagay anoo 100 sano ka maqnaa naxdin baa igu dhacday wax loo qabtay ma jirto ardayda iga qosliyeen maalin dhaweeyay waxa uu yiri musabbixi baa nagala hadlay shaqada iyo inuu shaqo abuur sameynayo waxaana isweydiiyey buu yiri musaafir 20 sano muu shaqo tagine kaas kaba ka tolonaysa kamiisa leega habeen buu shaqo tagin xisa xalaala buu cunin ummaddu maanta hor taagan yahay waa kaa la sheegay ee haddana way ka leh ma doonayno qof dembi iyo dhibina geliya halkan waxaan uga dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan dheeraan baa kelmad uga dirayaa waxaa leeyahay Cabdiraxmaano inanka abtiga u hay habaryarahood abtiyaashood waa kuwa ka soo wada yaacee dacwad yaana kugu cunna ka soo baxwaa wadani guul maysilahda nacnacaa oona doona wadani maysilahdawaa maalmihii cadaalad darradan ka soo yaacnay waa maalmihii kulmiye laga kala yaacay marka ololuhu bilaabmo wasiirka wata ee gaarigii dawladda ku ololeynaya iyo agaasimaha guud ee ku ololeynaya waanu ka qaadaynaa waanu wada leenaa malaha xisbi sidoo kale waxa munaasabadani ka hadlay xubnihii ku soo biiray xisbiga ragaa wasiirka xogaynta wasaaradda arrimaha gudaha ee hore ee dawladda Riyaaleed waxaan maanta ku soo biiray xisbiga wadani oo codkaygii iyo taageerayaashaydii ku soo biiriyay doorasho soo dhowday ayba laba qodobna la yiraahdo barkada la yidhi qodobka barkadu iyo biyo la yidhi soo saaray hadda doorashada bil ba ka dhig bil waxaan cadeynayaa anigoo ah chief Aakhir Noor Muhammad Umar kii beelweynta Bakar Muuse mid miyi iyo mid magaalo karaamo iyo mabda iyo muruq inay kula garab taagan yihiin waxaan halkan kugu cadeynaynaa in aanu beeshu ay ku siinayso codkii ugu weynaa ee labadii xildhibaan ee beeshu ay lahayd oo ka kooban 12,000 cod ka kooban baan maanta kugu gudoomaynaa waxaan leenahay guddoomiye Faysal badigii hore dadku kaabay maqnayne maanta indhahaaga ku arag isbedelkana aad iyo aad baan ugu baahnay waxaan ku raacay mabaadiidiisa siyaasadda macaalin waad ku hogaaminaya intaasaan ku raacay annaguna xusbiga codkayaga meelaba kama maraayo ugu dambeyntii waxaa ka hadlay munaasabadani murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi isagoona soo dhaweeyay xubnahaani ku soo biiray xisbiga waxaan hambalyeynayaa ood u mahadnaqayaa taageerayaasha isbeddelka oo beeshan ugu horeysa waan runtii u mahadnaqayaa beesha oo muujisay inay taageerayso rabitaanka shacabiga Soomaaliland rabitaanka shacabiga Soomaaliland waa maxay waa isbeddel waxaa la tijaabiyey kulmiye waxaa la tijaabiyey ammaanadiisii wixii ummadda u dhiibatay ma waxba ka nool ana awooddii ku soo celin doonaa bagiga dhexe si uu xukumo lacagta Soomaaliland maanta cid xukunta ma jirto shacabigu sicir bararku wuxuu ku kalifay inay waayaan dhammaan noloshoodii waxaan tegay sariibada shalayto waxaan eegay nolosha dadka waxaan baayacay tamaandhada waxaan baayacay hilibka waxay ii sheegeen inaan iibsan karin maanta way 3 laabmeen way 4 laabmeen shacabiga waxaanu doonaynaa inay nagu doortaan oo nu heshiis kula gelaynaa waa barnaamijka xisbiga Nashaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa.